iyadoo muddooyinka la soo dhaafay webiga shabeelle fatahaad ka sameynayay qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle maanta ayaa mas-uuliyiin ka tirsan hirshabeelle oo ay horkacayso wasiiradduula wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka hirshabeelle marwo sacde maxamed nuur sacde burris waxay gaarsiiyeen tuulada lebiga oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada jowhar agab qaybka qaadanayo fatahaadda sidii loogu hortegi lahaa aabkaasi waxaa ka mid ah 500 oo jawaan oo dadka ku nool tuuladaasi ay ku wareejiyeen waxayna ugu dambeyntii soo indhaindheeyeen goobaha ku dhowdhow tuuladaasi oo fatahaaddu ay soo gaartay gudoomiye ku xigeenka degmada jowhar cabaas xasan maxamuud gacalla ayaa sheegay in ay u taagan yihiin bulshada mas-uulka ay ka yihiin sidii loo samata bixin lahaa tuulada waxaa keenay loorar oo ay isaga xirayeen biyaha fatahaadda marka anugu nafteyna ma fadhino waxay un tabartayna waanu maaragtay la garab gelaynaa waxaan rabnaa in naga soo gaaro oo loo qaban karo maaragtay fatahaaddan qubti waa ka garsho cid allaal cidda waa ka garsho inay wax u qabato dadkaa masaakiinta oo isku dhex barakacay oo biyuhu aysan u saameeyeen wasiiru duulaha wasaaradda haweenka xuquuqda insaanka hirshabeelle marwo sacde maxamed nuur sacde burris ayaa ku baaqday in laga wada qayb galo gurmadka dadka fatahaaddu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada dowlad goboleedka hirshabeelle hirshabeelle ahaan wadihii elboorka oo dowladda hirshabeelle elboorka isticmaalaysay wadadeedu waa go-an tahay degmada mahadaay ilaa iyo degmada jowhar inta u dhexayso waa u jeedaan dhibaatada taalo marka caasimada hirshabeelle maadaama jidkii wadnaha oo elboorka diyaaradaha ay kasoo degayeen ay sidaan tahay waxaan soo jeedinaynaa in maaragtay hirshabeelle ay u baahan tahay gurmad xoog leh dadkii waa kuwaas beerahoodii saddex fasal labo fasal makiinka wax ku faleen cadaan u leeyahay markay beertii inay goostaan la rabeensaana biyo usoo dhexgaleen baahi xoog le ayaa ka jirto haddii biyihii saa usii socdaana ay khatar ku jirta caasimadii abukar maxamed baacadle warbaahinta qaranka caasimadda dowlad goboleedka hirshabeelle magaalada jowhar